oo imika waxa weeye waa nooc qabyaaladeedii ugu xumaayo in xeer qaranku leeyahay la qoleeyo oo xeerkaas qol uu si gaara u sadbursiibo siyaa la yidhaahda Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka jiray muran badan oo ka dhashay xeerka mideynta cashuuraha hadaba si aan arintaasi wax badan ugu ogaano waxaanu maanta hoygiisa magaalada Gibiley uu ka degan yahay ku soo buuqanay cilmi baare siyaasadeed Muhiyiddin Yuusuf Awo Rabaax oo kamid ahaana xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gibiley ka tartamay xisbiga Wacid doorashooyinkii dhawaan la soo dhaafay sidoo kalena kamid aha aqoonyahanka Soomaaliland ee inta badan u soo shaqeeyay hay'adaha dalka ka shaqeeya Muhiyiddin ku soo dhawow CBTV waa wada waxa kariye aan ku maadnaqayaa adiga iyo TV-ga iyo booqashada gurigaadiga timaadeen Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay sidaan horay u sheegnay waxa ka jira xeerka mideynta cashuuraha oo muran badan ka dhex dhariyay bulshada bal adigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gibiley Gibiley waxaa ka mid tahay meelaha aadka loo tuunsan yahay bal arrintaasi ka waran su-aasha ah hadaan fahmay Gibiley waa meelaha aadka loo tuunsan yahay lana hadalhayo sababtoo ah waxaa ku yaala kastam horta hadalhaynta baraha bulshada taala waa mid dareen dee caatifadaysan oo qabiilaysan lagu wado oo ilaa iyo aan laga hadlayn inuu xeerka ilaa aflagaado loola bariiriyo ciddii xeerka dejisay ee waqtiga qaranka u shaqaynaysay waxaa kaloo iyaduna dee dadka ka soo dhacaya waliba niman siyaasiyiina iyo dad mutacalinaba inay dee abuurayaan xanafte iyo naxli qabyaaladeed oo inagu cusub oo la qotama dee in xeerarka qaranku dadka qaar gaar u naasnuujinayaan oo gacan bidixayn ay jirtay waqtigii la sameeyey marka laga hadlo Gibiley Gibiley mees leedahay waxay qaadataa wax aanay xaq u lahayn ashaal Gibiley waxay qaadataa wax aanay xaq u lahayn horta waa dee dood daciifa oo Gibiley waxay xaq u leedahay dee macnaheedu waa wixii xeer xaq u siiyeen laakiinse ninka doonaya inuu ka dhigo Gibiley ku eedeeyo dee waa eed bareera oo qof aan dan iyo damac toona kala haynin dadka reer Gibiley iyo jiritaankooda xaqiraya doonistooda aan wax iskaga tirnaynin waa qof aan reer Gibiley qiimala lahayn qofka nooca u fikiraya siyaasiga aan hadda dee dadka reer Gibiley waxaan lahayn dadka inooga socnaado oo isaga iyagu xisbigu la socdo iyo wixii sidee dee aanu muujin inuu dad jiranahay waayo dee inagu maanta mana sheegan kari mayn oo oran mayna dee qaranka kanaan u qabanay iyo kanaan u qabno waajibayn lahayn bay dadka deegaanka ka soo jeeda marka laga eegayo cashuur bixinta dee ganacsato badan oo cashuur bixisaaba waa deegaankoodan dee laakiinse ma qoraysanayno kama sheeganayno dadkii kale waanagu waxaasi dee nooma ahaa waxaan u dhaqan u leenahay dadanahay dadkan deegaanka beerqood cashuuraha iibka waxaa lagu qaadaa berbera sidoo aragtaa bal systemka cashuuraha iibka ee lagu qaadayo berbera dooda ah inay cadaalad darro tirsadaan dee walaal garbay u leeyihiin oo xaq bay waa xaqooda laakiinse waxaa naaqsimaa oo imika waxa weeye waa nooc qabyaaladeed ugu xumaayo in xeer qaranku leeyahay la qoleeyo oo xeerkaas qol uu si gaara u sadbursiibo siyaa la yidhaahda horta waa halkan ay ka tahayeen oo macnihii waa kala laba maana in cashuurta iibka berbera lagu qaadaa iyo inaan lagu qaadin dee taas waa masale sharciya oo walaal waxay u taalaa baarlamaan iyo ciddii kale ee taxka iyo dee revenue-ga ka shaqeysa waxaa kaloo iyaduna ah dee inaanay dadku balaahan carabkooda ku dhufanayna dee waxaa kaloo meesha ku jira dee walaal wax cashuurta dhaqaalahan laga helaa kulli cidare wax xarotaa dawladdu dhaxan dee berbera sabab in lagu qaado xeerkan oo dee baarlamaanku sameeyay ba jideeyay dee wixii xeerku jideeyayna waa la sameynayaa oo dal dimuqraadi ah baa marka waxaan leenahay dadkaasi waa berbera dee Gibiley iyo berberi oo magaalooyin qaran kuleeyay oo magaalooyin wada leenahay iduku bulshooyinka iyo mujtamaca ku nool naxli kala gelinina waa kala shikisiinina haddii waxa ku dhaqsan dee way arkayaan laamaha amniga qaranku imika Gibiley oo kale la eego waxa jira marka lacagaha ay ka hesho kastamada ma leedahay sideeda wax loogu qabtaa oo loo fuliya
أرسمين قروا الله إسلامين تدخلات قول الله عشيين برقي دويدي أولاح أي لبدن تقمي بربري يقبلي تي لعاقو هوديو صحر وضي أو استعمالين تيني أولاليه لغو قلقو حسبيو كلميه بوا ديك سيدي ووحي كقيب قاعدتين تيين أولاليه لقاليه أولاح حسبيك تي وما يرهدي بادي صوبر إليو ويقي بادي دولديو هوصال لها تي دوكنا محاب حنسان مركا وحبي دي لعاق تاو صحر وطاولال ما شدوا دي نيوفشة واحد لما تهون لعك تجود ميزانية قرن كهلا قبتها تروح بوا ده السعوديين هي خرش يا عشومت هي إن حفلة إن هي النال يبيو تاني لما تروح واحد لوجو قبني أو إك إنك يدك مو يخلب بلاكس تمية محن خص منون وحبر غي عوام مكين إنه نجو وحبر شان كل يدنا بقى هو بلاكس تمكا هو بيه هم قبرعي يبور ما بدي تبايبين كونكشن بيا معنية قصوات هيك بيا نضيفت قصوات هكا صوات دعوك بيها لقلي تيوي كهر ريان بربري يوين يجي بليبا تي بربري دا در كيسودو حيبا او انغا حد انفيرمنت معنية كتشو بدوين كوي كالاتي تعرض دقان ايا تي ما هيستو وحبراشو هو بس هاقدني بابا دي لوغا ولوغا سو قوريا يجي بلينو وينوغنا حالة دي دو برقي دوي دا امتحانات كي دواي لقلي سهادي تي سكول كان السكندري يدو سي جريد بكو غيما سنعين ما بحبو يلا احنا اينو قاعدنا معنا وينو كراسي ما نهون يغا او بحي نولا نهون انا وينو الفيس بانو قضرنا ادو كون واحونا مرد عن تار لحان تباوهو يتان سكرية نوح ابراهيم تلفشن كسي بيه قبل كقبيلي